een arinta ku saabsan heshiiska imaaraadka la galay wuxuu ahaa heshiis danaha qaranka lagu daneeynaayo wuxuu la mid yahay sida wadamada kale la galay sida wadamada Soomaaliya taageera ha noqoto dhinaca ciidamada mana jirto hal qodob oo muujinaya in wax lagu dhimaayo madaxbanaanida Soomaaliya waxaan filayaa in wararka suuqa yaala ee ku saabsan heshiiskaasi ay yihiin kuwo ku tirkuteen ah sida runtaan dhabta ay tahay heshiis dan u ah Soomaaliya saasna isla garteen golaha wasiirada markii ay wada akhriyeen ay u garteen in heshiiskaas uu qaranka dan u yahay saas darteedna loo saxiixay loona gudbiyey baarlamaanka si uu markaas u ansixiyo wararkaas warar ku tirkuteenta magaalada dhaxayo ciidamada meesha ay joogaan wararka ciidamadana dowladda ayaa ku shaqale laama amnigaana ku shaqale een howlgallada ka dhanka al-qawaarijta ayaa weli si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifayaa iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii hore u gaareen ama meelihii ay dib uga xoreeyeen qawaarijta dhanka kalena qaar ka mid a qawaarijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalk soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed ee soomaaliya waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasaxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo dalka imaaraadka carabta heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo qawaarijta ay howlaha adag ee dowladda markaasi hor yaalla dhanka kalena dowladdu waxay weli sii xoojinaysaa awaamiirteeda ku saabsanaa dagaalka lagu hayo qawaarijta sida arrimaha dhaqaalaha xagga fikirka dhinaca dhaqaalaha sidaad ogtihiin guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan qawaarijta dhinac kastaba ha noqotee si dadaalka lagu badbaadinayo shacabka uu guulaysto dhanka kale sidaad ogtihiin waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada muqdisho toddobaadkii hore shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud guulaha laga gaaray shirkaas ama go-aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah maadaama khatarta shabaab aysan ku koobnayn soomaaliya loona baahanya in laga wada shaqeeyo waxaa kaloo laysla gartay in soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in soomaaliya ay hesho hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado isla arrimaha amniga annagoo ku jirna waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalk ee soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda kaas oo muhiim u ah helista xogta sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay-adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro qawaarijta sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay-adda qeexidda waajibaadka shaqo la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqeynayso nisa dhinaca amniga annagoo weli ku jirna iyo nasiib darada ka taagan magaalada lascaanood waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud uu mar kale ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada lascaanood madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan lascaanood ay tahay dhibaato siyaasadeed oo u baahan in xal siyaasadeed loo helo lagana fogaado in xal military loo isticmaalo ama military ahaan la isticmaalo madaxweynuhu waxa kale uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu fududeeyo amaba qayb ka qaato xalinta dhibaatadaasi iyadoo wadahadal laysugu keenayo labada dhinacyada isku haya colaadda halkaas ka taagan waxaana uu sheegay nasiib darro ay tahay in waqtigan la joogo dhiig soomaaliyeed lagu daadiyo qayb ka mid a soomaaliya koonfur galbeed waxaa kusoo gabagabay toddobaadkan shirkii arrimaha siyaasadda ee wadatashiga ahaa oo qeybaha siyaasadda isku haya halkaasi ay ku yeesheen shirkaasi waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya sidaad ogtihiinna waxaa laga gaaray heshiis aada muhiim u ahaa heshiiskaasi waxaa qodobka ugu muhiimsan uu ahaa in doorashada madaxtinimada ee koonfur galbeed soomaaliya la qabto bisha january sanadka 2024 waxaa heshiiskani uu taageero u yahay dagaalada ka socda dalka looga xoreynayo qawaarijta al-shabaab iyo weliba inay nabad helaan dadka degaanka arrintaasna muhiimadeeda ayay leedahay madaxweynuhuna aada ayuu usoo dhoweeyey sidaad ogtihiinna degaanadaasi waxaa muddo ka taagnaa arrimo dhinaca siyaasadda ah dowladda federaalkana iyadoo fulinaysa baaqeedii ahaa soomaali heshiis ah
waxa ay ku guuleysatay in ay isku keento dhamaan qaybihi halkaas isku haye ugu dambeyntiina heshiiskaasi taariikhi ah ayaa lagu gaaray aan filayno inuu qayb weyn ka qaadan doono nabadeynta deegaankaasi iyo waliba in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad federaalka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii adeeg loo gaarsiin lahaa dadka deegaankaasi oo ka mid ah meelaha sida aadka ugu dhufteen abaaraha dalka jira een waxa kale oo horumar laga sameeyay een baaqa aan iraahdo een dadaalka Soomaaliya ugu jirto inay ku biirto urur goboleedka bariga Afrika EAC sidaad ogtihiin Soomaaliya waxa todobaadkii hore ay marti gelisay xubno ka socday urur goboleedka ee iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika EAC kuwaas oo Soomaaliya u yimid xaqiijinta in Soomaaliya diyaar u tahay in kale in ay ka mid noqoto ama ay xubin ka noqoto ururkaasi dhaqaale oo ilaa 320 milyan oo qof ay ku bahoobeen een natiijada ilaa haatan soo baxaysa waxa ay muujinaysaa Soomaaliya inay qarka u saaran tahay inay ururkaasi ku biirto qaar ka mid ah xubnaha guddiga waxay xaqiijiyeen in Soomaaliya buuxisay dhammaan shuruudihii loo baahnaa intooda badan ee meesha kaliya haatan la sugayna ay tahay in natiijada ay u gudbiyaan shir madaxeedka wadamada bariga Afrika oo dhici doona dhawaan shirkaasna uu noqon doono shirka lagu go'aamin doono Soomaaliya in ay xubin ka noqoto ururkaasi taasina waa guul kale dhinaca diblomaasiyadda ah oo Soomaaliya ay gaartay waxayna ay fududeyn doontaa arrimo badan oo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha isdhexgalka bulshada iyo wada qabsiga shacabkaasi faraha badan Soomaaliyana ganacsatadooda ay heli doonaan suuq weyn oo ay u iibgeeyaan wax soo saarkooda waxa kale horumar laga sameeyay todobaadkani arrimaha doorashooyinka in hadalkooda la bilaabo intaan waqtiyada doorashada rasmiga la gaarin wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu kulan la yeeshay guddi farsamo oo talo ka bixinaya arrimaha doorashooyinka dalka waxaana wasiirku uu xusay in muhiimad ballaaran ay leedahay in arrimaha doorashooyinka meel la saaro xilligan maadaama ay ku xiran tahay xasiloonida dalka lana doonayo in laga fogaado caqabado la mid ah kuwii hore waddankan u soo maray arrimaha doorashooyinka marka dooda ku saabsan arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka durba waa ay bilowday guddi farsamo ayaana ka shaqeynaya kuwaas oo soo diyaarin doona talooyin ku saabsan qaabka doorashada waddanka looga qabanayo waqtigana laga faa'iideysto intaan la gaarin xilliga doorashada Soomaaliya ka dhacayso waxa kale oo dowladdu federaalka ee Soomaaliya todobaadkan ay dahfurtay barnaamij loogu talagalay dahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda federaalka dhexdeeda gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah waxa ay bilaabeen barnaamij lagu tirakoobayo shaqaalaha si loo hubiyo shaqaalahaasi in ay shaqooyinkooda gutaan isla markaana ay waajibaadkii ay ugu adeegayeen ummadda Soomaaliya la xaqiijiyo inay qabanayaan in kale barnaamijkaasi muhiim waxa uu yahay in shaqaaluhu ay si habsami leh shaqadooda u wataan isla markaana dowladdu ay la xisaabtanto shaqaalaha loogu talagalay inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee adeegyada kala duwan u baahan in loo fuliyo ugu dambeyntiina wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxay dahfurtay mashruuc lagu shaqaaleysiinayo ilaa 3,000 oo macalimiin dugsiyada asaasiga ah macalimiintaasi waxay gacan ka geysan doonaan in ay waxbarasho helaan kumanaan Soomaali ah ama caruur ah oo ilaa haatan dugsiyada banaanka ka jooga waayo marka la qoro ilaa 3,000 waxa ay dowladdu awood u yeelan doontaa in ay furto dugsiyo cusub oo ardaydaasi ay wax ku bartaan waxaan ognahay ilaa iyo 2 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah inay waxbarashada banaanka ka joogaan marka tallaabadani 3,000 ah waxay qayb ka tahay bilowga in ardaydaasi faraha badan loo helo fursad ay wax ku bartaan qayb ahaanna waxa ay buuxinaysaa in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada faraha badan ee Soomaalida ay wax bartay ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكنش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها